wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Barbaraax Dhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay'adda khayriga ah ee Nakhil Foundation ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay ilaa 2 ceel oo laga qoodi doono deegaanka Karajabe dhinaca koonfureed ee magaalada Barbaraax. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey kana warramay ceelashan ay qodayaan gudoomiyaha hay'adda khayriga ah ee ceelashaasi qodaysa Nakhil Foundation Dr. Xasan Maxamed Diiriye. Waxaana uu sheegay in ceelashan ay qodayaan ay ku dari doonaan ceelasha faradeero oo u dhow goobta laga qodayo ceelashaasi. Waxaanu sheegay in lagu kaabi doono laguna kordhin doono biyaha ay hore barbara u heli jirtay. Inta ay ka badana waan gaarayna, laakiin aan wada shaqeyno oo horumarta gobolka iyo deegaanka iyo Soomaaliland baa laga wada shaqeeyo oo gacmahan isqabsanno oo dadka kadeedka iyo qaxarka badana aan ka soo wada horjeysano, sidaasaan meel wanaagsan ku gaarayna. Haddaba waxaan usoo noqonayaa labadan ceel anagu waa maanta igu horeysa meel aan dhagax dhigo maanta igu horeysa, waayo Nakhil Foundation waxaan mar dhexdhignay waan fulinaa. In badan baa dhagaxaan la dhigaa, dhagaxaantaasna qaar badan oo xildhibaano ah oo dowladda ku jiray waan kaftarnay. Waxaan ku yiraahay laba lood baad meel ku dejinaysaan, labada lood waxaan ilaahay ka boqdo ka qaado riyihii iyo odayaashii masaakiinta ee indhaha la'aa ayaa ku kufaya. Marka maanta igu horeysa waxaan rajeynayaa inay caado aniga ay noqon, ee waan fulinayaa, waxaan ballan qaadayaa inaan si deg deg ah oo bil gudaheeda in labada ceel la dhigo. maryaha wakaaladda biyaha ee Barbaraax Axmed Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa iyaguna si weyn u soo dhaweeyey ceelashaasi, ugana mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa quditaanka ceelashaasi. Xildhibaan Dable iyo sidoo kale xildhibaan Siciid Cibli Roble, xildhibaan Indho Indho oo iyaguna ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey ceelashan lagu kordhinayo ceelashii hore ee ku yaalay deegaanka Kalajab. Ilaa wasiirka, ilaa madaxweynaha ku-xigeenka, waxaan uga mahadnaqaya wasiirka waxa weeyaan dadaal ka galay ceelashaas siduu u dhigi lahaa u dhaadheer maanta, iyo hawsh waxa weyn muddo afar jeer ayuu nagu soo noqday wasiirku. Wasiir aad iyo aad baad mahadsan tahay adigii waftigaaga iyo xildhibaanada maanta iyaguna waxa soo hawlay sida u dhagax dhigaan waxa weeyaan ceelashaas. Horta biyuhu saasaa xagga Ilaahay iyo xagga bini aadamkaba ay wax weyn u yihiin. Noloshuna uu Ilaahay aayadan markuu inoo sheegayey noloshu waa biyo, biyana waa dhiig, labada midna lagama maarmo. Waxaa halkan ku soo ururinaya madaxweynu aad buu ugu mahadnaqay Xasan, 103 ceel ayuu qooday Xasan sallallahu calayh. Biyihii reer Berberow wasaarad biyaha ay hoos tageen, biyaba meesha joogaana joogaane, waxaana uga wakiila wasaaradda biyaha wakaaladda biyaha ee degmada joogta. Markaa inta horta muhiimka leena xor kale waa intaa wey. Waxaa laaliyay wixii biyo naga xidhma wasaaradda biyaha ayaa xeerkii ugu dambeeyay aanu ku salibnay arrintaa. Markaa waxaanu doonaynaa wasiir horta in la isla saxo, dadkana la wada gaarsiiyo wasaaradaha, dadka doonaya inay ceelasha qodaan ee ama khayri ah ka socdaan ama wadamada inoo imanaya ka socdaane, dadka horumarka doonaya inay Soomaaliland ka qabtaan inay ministaradii u xaqa lahaa horta soo maraan, annaguna aan oofino wax kastoo naga hor imanaya. Markaa ma jirto wasiir, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in qoladan maanta labada ceel loo dhagax dhigaysa Nakhil Foundation meesha ay biyaha iyo guryahaba ka fulisay. Aad baan ugu mahadnaqayaa Nakhil Foundation, waa uga mahadnaqaynaa biyaha, kaalmada biyaha ay inoo keeneen. Baahida ugu badanna magaalada Berbera taalaana waxa weeyaan waa biyo weyn, haddii la labeeyo laydhka imanaya. Wakaaladda biyaha waxaan maareeyaa halkan ugu bishaareynaya ilaa saaka waxaa laga hadlayay Berberina biyaha ka qabeeli doonta biyo badan la hayo. Waxaan ku boorinayaa waxa weeye distribution balaanka biyaha magaalada Berbera, xaafadaha magaalada ma wada gaadho. Maareeyaa haddii biyo ku filan aad heshay, adigana waxaa lagaa sugayaa in magaaladu biyo ku filan ay hesho. Wasiirka kheyraadka biyaha ee Soomaaliland Salebaan Cali Koro oo isagu halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa si weyn u soo dhaweeyey ceelashaasi, waxaana uu sheegay inay qayb ka tahay horumarinta waddo wasaaradda biyaha ee Soomaaliland loona baahan yahay in kor loogu qaado biyaha magaalada Berbera. Waxaa laygu yiri ceelashan la qoday ee DB Well iyo Kuwait qoday waa 6 ceel. Hadda sistamkii hore faradeero, hadda biyaha magaaladu imisa ceel baa shaqeeyay? 4 baa shaqeeyay. Haddii 4 iyo 6 la isku daro waa 10, bimacnaa kaliba kabaasitiga 2 jeer bay ka badan yihiin marka sistamka lagu daro kii hore lasoo saaray. Haddana waxaan labadan usoo duldhigay, haddana aan sirmaya horta bal
gun berberi ha faris atau si sal ah si sal iya mug eh berberi biah aku faris. Kalau mereka merah kalau saya tu merah kiri biah aku fuku usir ratusan kiri 1 kilometer eh ukur di mana ya biar ani wahal. هلا شل جو قضية ديجان كاسية يا وح وين كتر دونات لنا عوراب كا يبيها مجال ده بربرو مدوين كي وجودن بيسوين لوج عبنا يي جست كرنا مسؤولين تاسي وح قدر الشرف أسمى يي مسؤولين تكسعوتي هاي ده سي علاش قضية سي النخيم فردوشين تاسوي سوي مدن مسؤولين كلا دوان وكتر وزير كا بيها إيش ماريلان ترى عبد الرحمن محمود تلفيشن كا قرن كسماريلان بربرا